ciidamo katirsan booliiska soomaaliya iyo kuwa nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliya gaar ahaan kuwa hubeysan ee duufaana ayaa howlgalo lagu xaqiijinaya abniga waxaay ka sameeyeen degmada kaaran ee gobolka banaadira howlgalkana ayaa waxa uu ka dhacay xaafadaha ay ka tirsan tahay degmada kaaraan gebi ahaanteeda halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaya laga soo sheegaya falal abni darre iyo kooxa burcad a oo dhac u geysanaya dadka shacabka kuwaasi oo ka dhacaya agabyada ay wataan nafsadoodana haliisgelinaya a waxaa intii uu howlgalka socda ay beegsadeen guuryo lagu tuhmay inay ku sugan yihiin koox ciyaal weeraa iyagoona islamarkaasi ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah iyo dhalinyaro ka tirsan ciyaal weerada taliyaha ciidamada hay-aada nabadsugida iyo sirdoonka gobolka banaadir muxudiin wabardhac ayaa howlgalkani qayb ka ahaa isaga oona kormeeray goobaha ay ciidamada ka wadeen howlgalada waxa uuna sheegay in ciidamada ay xaqiijiyaan abniga isagoona ku bogaadiya hoosha adag ay hayaan ciidamada hay-aada nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliya gaar ahaan kuwa hubeysan ee duufaan iyo ciidamada booliska ay ka sameeyeen degmada karaana ayaa saraakiisha waxa ay ku sheegeen inuu ka dambeeyey kadib markii cabasho ay ka timid qaar kamid a shacabka oo ka cabanaya kooxa burcada oo dhac u geysanaya iyo ciyaal weero xiliyada habeenkii ah maalmihii ugu dambeeye waxaa gobolka banaadir ka socday howlgallo qorshaysan kaasi oo lagu baacsanayo ciyaal weerada iyo kooxaha burcada intii uu socday howlgalkaniaya ciidamada waxa ay gacanta ku soo dhigeen dhallinyaro fara badan oo looga shakisnaa inay ka tirsan yihiina ciyaal weerada iyo sidoo kale kuba burcada maryan cali nur maariza c b a t v muqdisho